danjiraha dawladda Soomaaliya ee wadanka Djibouti Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka warbixiyay heshiis ay dhawaan wada galeen dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Djibouti. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Djibouti Salaad Cali Jeelle oo xafiiskiisa kula hadlayay TV-ga caalamiga ah Universal TV waxa uu ka warbixiyay heshiis ay wada galeen mas'uuliyiin ka socday bangiga dhexe iyo safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday dawladda Djibouti gudoomiyaha bangiga dhexe. Waxaa heshiiskaas uu ku saabsanaa hanti ilaa dawladda Soomaaliya oo ah dhismayaal kala duwan oo ku yaalla wadanka Djibouti oo ka mid yahay bangiga dhexe Soomaaliya fariiq uu ku lahaa wadanka Djibouti iyo sidoo kale dhismayaal kala duwan oo ilaa iyo muddadii burburka u jiray ka maqnaa gacanta dawladda ayaa dib loogu soo celiyay. Waa kan safiirka dawladda Soomaaliya Salaad Cali Jeelle oo heshiiskaasi faahfaahin ka bixinaya. Soomaaliya markii ay burburtay 1991 waxay ka horreeyay Soomaaliya halkan waxay ku lahayday bangiga dhexe qayb ka tirsan oo dhaqdhaqaaqada oo halkan howl ka wado oo wadanka Djibouti degan oo guryo kule oo howlo fara badan oo xagga maaliyadda amba dhaqdhaqaaqa ka shaqeysa maadaama ay labada dal ay yihiin laba dal oo walaala oo dhalasho iyo dhiig iyo diblomaasi nooc walba ha ahaata ay ka dhexeysa ay ka dhexeeyaan 1991 waxay ka dambeeyey bangigii Soomaaliya halkan ku yiilla waan shaqeyn waayey waxaana gacanta ku hayay dawladda Djibouti. Runtii bangiga wuxuu lahaa guryo markaan halkan laysoo magacaabay hadda muddo sanada ka badanaan joogaa ayaan markii ugu horreysaba ku talagalku wuxuu ahaa marka waxqabadkayga ama howlahana horyaalla ayaa waxaa ka mid ahaa marka sidii ay guryahaasi ay gacanta dawladda Soomaaliya u soo geli lahaayeen. Nasiib wanaag madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo aan iyo aada iyo aada aan ugu mahad celinayo Soomaaliyana hadda aad ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay markii loo eego shirki dib u heshiisiinta carte runtii waa na soo dhaweeyey aada iyo aada ayuuna mataqaanaa noo gacan siiyey wuxuuna amar ka bixiyey in hantidaas bangigu uu leeyahay oo guryaha ay ugu muhiimsan yihiin in mataqaanaa gacanta dawladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo 31 bisha 2012 2021. Intaas kadib bangiga dhexe ee Djibouti oo gacanta ku hayay si gaar ah isugu ugu hayay ayaa mataqaanaa howlihii isku soo dibariday wuxuuna warqad u diray bangiga banka Jamhuuriyadda Soomaaliya banka dhexe waa taqaaniin silsila weyne loo yaqaano bankaas dhexaayuu martiqaad u fidiyey waxaana yimiday hay-adihii maaliyadda Soomaaliya u qaabishanaa. Runtii waftigu 3 maalmood ayay joogeen aad ayaan ay u shaqeeyeen iyaga iyo banka Djibouti hormoodka ahaa gudoomiyaha oo mataqaanaa Master Axmed Cusmaan Cali la yiraahdo oo taqaaniin ditoorka dhanka kalena waxaa hogaaminayay Cabdi Maxamed Cabdullaahi oo ah banka dhexe ee Soomaaliya gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliya. Runtii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Djibouti isaguna ahaa marjicii oo madaxweynuhu u xil saaray in hawshaasi fusho Excellency Elias Muuse Dawaale ayaa isaguna mataqaanaa wuxuu ahaa back up oo
متقنا إسقنا أدي أتوش اسم متقنا لو حل صاري أنا كسفارة هان أنا قنا تركيني وأول إيه آخر هاي بوان قادناي نصيب هناك مرك وحان وصور تجا شيء إن مرك هشيس كاسي ونوصو جبن جبيوغو هشيس كاسي ونوصو جبن جبيوغو سجاشي سجال كي بشي لبات لبكن لباتين لبو أرنتاس مركا guriyahaas Soomaaliya ee bangiga dhexe hadda waxay u soo wareegeen gacanta dawladda Soomaaliya ay soo galeen magaalada Hargeysa waxaa dib ugu soo laabtay wafdigii uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo u joogay dalka Taiwan wasiirka ayaa markii uu ka soo degay gigada diyaaradaha ee Ciqaal International waxa uu warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen dalka Taiwan intii ay ku sugnayeen halkaasi ka soo faa'iiday ama uu noo suurageliyay safarkaasi in aanu runtii ku soo guuleysano dhamaan in mashruucyada aan halkaa la tagnay qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu kusoo guuleysano haddaan ka hadlo waxaa ka mid ah kalluumeysiga badda iyo xoolaha waxaa ka mid ah ICT-ga waxaa ka mid ah caafimaadka waxaa ka mid ah mining iyo patrolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahanay dalkeenu u baahan yahay sidaad ogtihiin waxaanu nahay dal aan faqiir ahayn laakiin u baahan in khayraadkiisa uu la soo baxo marka hadii jeer waxaanu aragnay in ummadda iyo dalka iyo dowladda aan la kulanay sidaad ogtihiin maalintii horeysay madaxweynaha dalka ayaan la kulanay annagoo wasiira ah oo taasaa ku tusisay importance-ka ay siinayso Taiwan xiriirkeena waxaa ku xigay markaa wasiiradii kale faraha badnaa kabinetka wasiirka arrimaha dibadda oo nin powerful ah iyo wasiiradii kale dhan oo ayaan la kulanay marka runtii guul ayaa noogu soo dhamaatay dhan walba wixii aan meesha la tagnay waxaan oran karaa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan ama boqolkiiba boqol waxaanu ku soo dhamaynay guul wasiirka ayay warbaahintu wax ka weydiisay safarka madaxweynaha Soomaaliland la sheegay inuu dhowaan ku tegayo dalka Mareykanka iyo sidoo kale sababta uu isugu yeedhay safiirada Soomaaliland u fadhiya dalalka caalamka waxaana wasiirku ku jawaabay waa su'aal aad u wanaagsan marka uga horeysa madaxweynaha of course Mareykanka buu tegayaa wax qaliyaan wax yeelayaan madaxweynaha Mareykanka tegaya ma jirto qorshaha wax lagu soo shaqeynayo waxoogaa waa loo diyaarba madaxweynaha la yahay hoo yaraato wax dhibaato oo halka aan ka baqanayna propagandaha Muqdisho ma jirto waayo dal jiraba dee ma aha faaradii waan u yeedhay haa waxaan ugu yeedhay in ay dalkan qaadaan message-kiisa oo ka Norway jooga ka London jooga ka France jooga inuu hal message qaado one message oo ummadan ku matali karo marka uu dibadda joogo.